بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال ايمروين سرح ساسي ايان ماشان اذن كسين دون نادي الهي وكرال نقضه عود كايدين سوهرو مري ووسارة الدين تا يوقاف تا الدولة دمائلين وماركي سيلوقت اذك كل هذا الشيء اسبار استياشة اسلام مركان الشعب كاستيت كان مائلين وقو باقضي ان اي ستو سولاد دقال لمان اسبار استياشة اسباروين كا يدو وسارة اي سود ليشتي آيات القرآن الكريم كا حكم كا كل جن سماوي كا إسبروين كا حوين بالي دي كسود دولي تقال كا وح هذا ستة وصو جلي حسن شيخ محمود أيه ستة وصو جلي أو صو نردك طي سرت حسن وصو جلي وقيسي سنان وصو دقي بس لكن أنت سرت حسن عن ثابنين ردود الرحوين iy halka meesha uu marayo qabri iyo qofka loo wada lama kala qariye ayaan rabaa inaan meeshan ka sii daayo go'aanka dawladda Maryland ee baydhabo yeelana in aan idin ku daraxdii ilaahay uu ka raali noqdo dawladda Maryland waxay yiraahdeen 190 ciidamada dawladda federaalka waa anaga waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Maryland أنا أقول لك أفكا ورباهين Southern Media Corporation كان وكيل ciidamada مدد دولة Maryland إن شعب كرير Maryland مردم بأن لقميسان دونين وضب كاسي ساقة لوحانت إنا كل ديغتان أيان أباهن مدى اللبات أسكريجي مليشيات كإسباري استهى شالي طولي لقبتي ساقو سيب بحسنية ورئيسي بو ديبي سيران واقو شاق وحوت المامي إن ماركيس سجال قفود أو دواعية السجو أميلك أوجدهاي هذا شخصية دي صدور كأي كجيران إسلام كان أي لئيهين مال أي كوب حصدان ما دام حدود أردن إذا ماذا برشة حبر كمدو استيت كميلان يقبردو دو تكتيك ملتري أي دجيين وضول بيحرين فرديانا وحكالته وشاقي أسكري جاسي أما مليشيات كأها إن ماركيس qaar badan oo milishiyad ah ay ku go'doonsan yihiin halka loo yaqaan markaysay macnaheedu xuduuda gobolka Hiiraan shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose duurka ay ku jiraan suuragalna ay tahay haraad iyo gaajo inay u dhamaadaan badama wadadii ay ka bixi jireen kana soo gali jireen dawladda Maryland ay si toos ah u xidhay ciidamo ayaa is soo dhiibay maantay oo milishiyadkii isbaarooyinka dhiganayay ah oo kasoo jeeda beesha wiye gaal jacel uu kow ka yahay kuwaasoo danta ay u run sheegtay haddana lagu hayo degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose qaar kale ayay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay soo dhiibaan duurka hadda ku jira oo doonaya inay noolaadaan oo kali ah hubkana ay dhigaan xirashada سين كدر رجي شلي أبجل يير سماله شاقي إن ميلان دمان يسير كديل أو مرفلة شاقتي إن بقول كي بس جاشن إذا مدد دولة فدرالكو يجو يهين جوجان مقدشو جوجان جلمدوك جوجان هيرشابيل إذا مدد وحي كحد من دمان توده مدح وينها الدولة ميلان أبدع سيس لفتة جرين أيه توس وحد من السجع أيان التليها جود إذا مدد وأهمان تي سوماليا wixii afka mayga ku hadla way la xiriireen organative loo dhisay xasan kama amar qaadanayaan waxaana go'aanka uu yahay ay wacad ku mareen hadii la isku dayo in ceelasha biyaha ama siinka dheer ay xidhaan hawii oo markaysay ay isku dayaan inay dagaalamaan in xamarna qof walba qorigiisa uu la soo bixi doono ciidamada xamar gudeedan ay ka bilaaban doonto dhammaan dawladnimada Soomaaliya wixii ciidan ku jiray state kan goboladaasi ay ka soo bixi doonaan dawladda Soomaaliya hadda jirta ee dawlad beenbeenta ahna meeshaas ay ku burburi doonto dawlad dambe aanay jiri doonin hadda ciidamada gobolada dhexe jooga kuwa Hirshabeelle jooga wixiiba wabiyadan ku abtirsada mayga ku abtirsada digil aw mirifla koow ay ka yihiin waxay toos uga amar qaataan Abdicasiis lafta gareen xisaabtu waa halkaasi waxaan rabaa sirta anoo ku sii siqi doona wax yar gadaal baan u dhiganayaa sirta
وها دولة مايلان كجو أن قبر يقف كلاو ذا لما كلا قريو إن أي كلفتان إسبارة تالا هل كلو يقانو جرس بنديرة أو أي أبجالكو لبعضن كيسنة أي صدن كيسنة وجودن بيجي أي دجان يين إسبارة إسبارة سي إن لو كلفتا واجو أن أما هوي لما أنتوا ده هي مادن تانجيها كين صدانو أما هدا هي سجع عرارانو دل كان go'aanka baydhabaya la waxa weeye Soomaaliya oo dawlad ah qof walba deegaankiisa uu maamulanaayo isbaara ay ka dhamaatay ayaa dawladnimada la wadaagi doona ama way ka go'aayaan go'aankaasi waa go'aanka hoosta ka xariiqan magaalada baydhabo waayeel iyo siqiir lab iyo dhadig saraakiil iyo madaxweyne xildhibaan iyo kulli ay isku raaceen taasi maxaad u sheegtay macallinka lugayow gacanta la isla galaaya in aan sheegana waa ku qasbanahay نيو والبنا تبرتيسي شان تقاردود ميشا اوچوغو سيدو كالي رحوين وحاكا قوان ان دقمدا افقوي صالدك اي كاسما يساتو عيدا ميت والدولاد دا مايلان كاسعودا ميشا سينا سيدا حد اي او دقين يا اخبري ويني صالدك اي كاقبسادين اسبارادا اسباروين كيالا دقمدا افقوي وحاويها صدن كسانا اي دادك كل باتين ايين مر هذا يسعشان وعين مريانتو ده ضدك نعيسا ماش عصنا إن صلّيك لجدجو والدولة مايلان أي مانج غرينيسو إسلام مركزنا أمنيك أي سوقيسو إسباروين كنا هلفاء يجو قاضيسو يلا وحي شعب أهنا ماش يكون أولان كران هذا يهوي يهين هذا يدارود يهين هذا يدري يهين هذا يدقل أو مريفلي يهين يا هذا يدن وداجي يهين بقى واحد مدة إن حسابته أي سبب ده شيء gacan la is saaray markaan way dhaba go'aan ka soo baxay waxa weeye in hawshan la israaciyo oo markayse wax fursad aan la siinin isbaareystayaasha soddonkii sano xishoon kari waayay ee go'aansaday in ay dilaan oo ay dhacaan oo ay kufsadaan dadka Soomaaliyeed ee wadadaasi maraya sifa ka baxsan shariicada Islaamka iyo midka bini aadanimada sirta intaanan u gudbin حسن إيه سيدة دقالك ووصوك غلي توسكا وحان دونيا إن آشاقو سيد علي معلن داود وآه ننكي صليبان هبر قدر حاسكي سيد قوبي نلاشكو قوبي لول عبد العسيس ومانتا لصو ساري محكمات دا ساري يدو الله بجر محكمات دولديت أي هران حكم أقرر الدي وعان ربا محكمات دا سيقو آن كيدو وحا أقول نقن دونو سيدة قرشيسان قيب كألا أك لكن قرشاها محكمات دا إيانو دونينا ninka ayub ee maxkamadaasi jooga isaaq ah waxa uu ku ridi doonaa xukun toogashaa sayid cali macalin daud balse laakiin marka xukunka toogashada lagu rido habar gidir waxay dhigi doonaan dib u eegis xukunka ayaanu rabnaa waqti inaan qaadano oo waqti na la siiyo taasoo ka dhigan in ay doonayaan waqtiga inay ku dilaan sidaasi iyadoo inta maxkamadan aan la isla gaarin xabsiga ay isku dayeen in ay mar kala soo baxaan waxaanu sayahay iyagoo dhahay tiina ay fashilantay sidaan idin sheegney mar labaadna xabsigaba ay weerar ku qaadeen laakiin ay ku fashilmeen markii dambe nin dan wadaag ah furihi u tuuray furaas haday gacanta ku dhig lahaayeen oo shabaabkooda iyo sayid cali iyo qusla ay kulli ay la bixi lahaayeen taliye shub waa kan taalada u dhisay ninkii dan wadaaga askariga ahaa ee markaysa furaha tuuray meesha ay ku dileen ay ku qaarajiyeen way sayid cali macalin daud macnaheedu dil toogasho lagu xukumi doona marka ugu dambeysa maxkamada balse laakiin waqtiga in ay dhumiyaan qareenadoodu waxay dhii doonaan dib u eegis baanu doonayna iyagoo fursad raadinaya ay ku badbaadin karaan way abdi qayb diid oo loo ballan qaaday in saybiyaano dulka wax laga siin doono dabdamiska kadib markii uu kararay reerkiisi reer hilowle saldhigii ugu weynaa ahaa meeshaasi waa lagu booday hadda markii labada habeenimo saddexda dadkiisi xabada dabada laga geliyay oo meesha laga raray qaybna uu ka noqday rarida gobolada dhexe uu iska aaday hadda waxa weeye siismadii wixii loo ballan qaaday waa looga baxay waxaana maanta uu iskeenay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana uu tilmaamay bar dastuurkan maalinba warqad lagala baxayo
waxaan ogolaan karna maahan dalka loo istaaga badbaadadiisi sidaan si naanfacaysa maahan waxaan dowlad maahan villa soomaaliya waxaa gala qofkii dan leh annagu ma khayaanolayaasha dalka ayaanu qayb ka noqonayna jaa dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo ayuu maarkaysa macnihii kaarkaasuu marsanayaa mar haddii lagu booday xasan sheekh maxamuud ayaa astaantiisu waxay tahay in maarkaysa sagaal qof oo isku dhex jira isagoo ah markuu kugu danaysto markaas kadib inuu kaaga baxaa ballanta sida la bartay haddaba cabdiqayb diid waxaa ka go'an inuu la dagaalamo xukuumadda xasan sheekh maxamuud oo ballantii uga baxday dantiisa gaarka ah qodobadeenna dhulbahanta ayaanu ka faalloon doonaa maantay macnihi in badan yacni dhulbahantaha isagana breega looga booday oo hadda yacni xasan sheekh maxamuud madax xanuun uu ku riday gabdhihii waxaa la ii diray ee afka mayga ku hadlayay maxkamadda lasoo taagay oo 14 sano jirada ahaa laga soo diray baay iyo bakool iyo gedo iyo jubbooyinka dhulka mayland ceeldheer dhulka wacaysle ee abgaal hawiye loo waday oo aabayaasheenna ayaa niman na siiyey yidhi nimankeennaan u soconnaa qaar baa waxay dheheen soo baar waxaasi in la abuuray oo xamar macnihii la sameeyey oo la rabo in mayland sumcaddeeda lagu dilo iyo in kale baaritaan baanu gelinay waa xaqiiq gabdhahaasi nimankooday u socdeen nimankooda raxweyn weeye ceeldheer iyo meelahaasi ayay joogaan nimankoodu marka waa naago ama qasab ha lagu siiyo ama yaan lagu siinin laakiin nimanka ay u socdeen waxay ahayd niman raxweyn ah oo ka taliya dhulka abgaal ama dhulka hawiye oo shabaab ah qodobkaasina waanu soo xaqiijinay sirtii ayaan u geli doonaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo si wakhti fara badan aynan idinka dilin mar kalaan ku celin doonaa raxweyn xaniyaaga fuul dagaalka waxaa si toosa u soo galay xasan sheekh maxamuud baa u soo galay ama waa la muuqdaa lagu muuno yeeshaa ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago geeridu wakhtigu qaar ka wanaagsan noloshu wahaab kaa isaarani ama gabar uu wadaad dhalay wacan ii aroostaan wahaab kaa isaarani wanaagga iyo raaxada wax ku degaaya maaha raxweynta weynay wacad baa inoo yaal dhulkan inuu xoroobo waay markaan 30 sano kadib sirta aan hayno oo aan rabna inaan usoo gudbino raxweyn caawa waxaa weeye ciidamada wixii fakad noqday wixii mooryaan ahaa dhammaan si deg deg ah ayuu u uruurinayaa xasan sheekh maxamuud waa la uruuriyey u uruurinayaa maahan waxaa laysugu geeyey halka loo yaqaano ma kuu sheegaa barta laysugu geeyey ma kuu sheegaa walle waa lays yaqaanaa soomaalidu way istaqaanaa kuliyadda jaalasiyaad ayaa waxaa xasan uu isugu geeyey wixii fakad ahaa iyo wixii mooryaan ahaa wixii oo dhan meesha ayaa hadda laysugu geeyey cawada ama beritoole ayaa la siin rabaa hubkooda waxaana mushaarkooda dhiibaya turkiga oo macnihii la khaldaayo oo la leeyahay waa ciidamo qaran ciidankaasi waxaa loo soo wadaa gobolka shabeellada hoose waxaa loo soo wadaa isbaarooyinka taxsiile ee digil awmiriflaha ay doonayaan in ay ka qaadaan meesha iyo afgooye iyo yaaqberi weyne oo hadda isbaarada laga qaaday ayaa loo soo wadaa marka lasoo kaxaynayana lama dhihi rabo waxay ku soo duulayaan mayland iyo ciidamada daraawiishta qorshaha la dejiyey waxaa weeye waxay dhexdhexaadinayaan waxay dhexdhexaadinayaan dadka isdagaalay ee dhulka isla leh meesha degan ayay dhexdhexaadinayaan taasoo ka dhigan mooryaantii lagu soo ururiyey tuutaa la soo geliyey kharashka dowladda federaalka soomaaliyeed turkida ay bixisana turkida wanaagsan ee la khalday ay biilayso loo soo dhiibay beebayaasha dalka in yaaqberi weyn ay soo dhex istaagaan iyo garas bandiire iyo afgooye markaasi kadibna isbaaraystayaasha kale ay garab siiyaan hirshabeelle markaasi ay ka soo galaan dhegta dhiigga loo daro ciidamada mayland oo hadda isbaarada la dagaalamay
doonayaan isbaarooyinka kale in ay qaadaan weerarkaasa ku soo wajahan markayse macnahay digil aw mirifle iyo biimaal inta la degan xitaa hadii biimaal ay irri Soomaalatiin lagu sasabto iyaga ay u taala laakiin waxaan rabaa inaan sheego waxa weey raxweyn in la gumaada la raba la tirtiro qaabkaasina loo dhameeyo ma ku dhaca hawiye inuu weerar ku soo qaado toos ah kuma dhaco gacan baa la is saaraya ciidamada gobolada ku maqan oo dhan taliyahooda waa lafta gareen hadda go'aan bayna ku gaareen in ay dawladda Soomaaliyeed meesha ay ka baxdaa dagaal gacanta la iskula galaayo waxa afka qalaad loo yaqaano macnihi hand into winet u dhaha ama emily u dhaaf ingiriisiga dagaal gacanta la isla galo oo hubka inta la iska dhigo yacni middidaba waa hube yacni hubkan darandooriga u dhaca inta la iska dhigo marka ugu dambeysa rasaasta markay go'do gacanta la isla galo fashaq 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 middi faas waran qaniyo qof walba intuu kari karo dagaal noocaasa soo socda dowladnimada soomaaliyana waxa weeye meeshaas bay ku burburaysaa gacan baana la saarayaa isbaarada tixsiila taalla gacan baa la saarayaa isbaarada afgooya taalla gacan baa la saarayaa isbaarada X control taalla xamar gudeedana way ka bilaabanaysaa waa haddii siinka dheer ay isku dayaan in ay macnihii xidha xasan sheekh maxamuud baa dagaalka toos u soo galay wixii amiin jeeso meelahan uu idinkaga sheegayay waa dagaalamayna waxaanan dhahayna waxaanay ahaayeen baasha way soo karbaxday ciidamada kuliyadda jaalisiyaad ku jira berri ama caawa ayaa hubka loo qaybinayaa waxaana loo soo wadaa yaaq berri weyne waxaa loo soo wadaa garas bandiire oo abgaal isbaara u taalo waxaa loo soo wadaa afgooye dhexdhexaadin bay u soo socdaan baa la leeyahay waxaan arkayaa sheekh shariif sheekh axmed oo madaxweynihii hore ee ku meel gaarka warqad uu soo qoray uu leeyahay baaq nabadeed baan u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay yaaq berri weyne oo dhulka isla degan oo leh waxaan u sheegayaa raxweyn sheekh shariif sheekh axmed iyo soomaaliba waxaan u sheegayaa sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud markay kulmaan raxweyn ay xasan sheekha idin roon xasan sheekh hadda beebayaal idinku soo wada idin soo weeraraayo iyo sheekh shariif xasan sheekha roon maxaan saas u leeyahay sheekh shariif sheekh axmed shariif xasan ninka hoosta ku wata waa isaga gabar ay siiyeen markuu madaxweynaha ahaa ilaa iyo buurha kaba ayay isbaaro dhigteen ciidamada abgaal sheekh shariif sheekh axmed wuxuu kugu sharciyeynayaa waa ninkii yidhi baay iyo bakool markii xisbiyada waa wuxuu kugu sharciyeynayaa nin hirshabeel hadda ka yimaaday haddana u cararay markii isbaarada macnihii dadka uu ku dhacay macnihii laga eriyey ayuu wuxuu kaaga dhigayaa dhulka inuu kula leeyahay wuxuu kuu soo durxulayaa hadhowdii ciidan ha la soo diro dadkan macnihii ha dhexdhexaadiyaan qof wax kula leh iyo qof aan wax kula lahayn macnihii qof wax kula leh iyo qof aan waxba lahayn yacni qof dhulka leh iyo qof aan waxba kula lahayn ka waran ma arkayse ku heshiiya dhulkaaga haddii lagu dhaho war qof gurigaagii macnihii kugu dhegay oo lagu yidhi walaal miya ahaa ninkan gurigaaga qayb ka sii shaatigaaga qof ku dhegay ama gabaray garbasaarkaaga ama googoradaada ama diracaaga naag aan kula lahayn hadday kugula dhegto oo macnihii culimmadii dhexdhexaadinta ay ku dhahaan waa idin dhexdhexaadinaynaa gabaray garbasaarkaaga ama googoradaada ama diracaaga gabadhan kale kugula dhegan macnihii qayb iyo qayb kala goosta waa wada leedihiin qofkaasi ma ku dilay mise uu ku dhexdhexaadiyey